kulanku wuxuu shir gudoomiyay ku sameeyay madwiinaga dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya ee wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya Hassan Hussein Hassan Eday iyo wali bahaayay kulan iyo longdowdi hay'ado ku shaqeeyo deegaanka dowlad koonfur galbeed ee Soomaaliya gaar ahaan hay'ada laga magacaabo Save the Children iyo wali ba shir gudoomiyay ku sameeyay madwiinaga ee wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya kulanka oo saacado badan qaaday inkastoo saafadan banaanka kuroogdi iyo waliba marka kulanka dhamaaday kureed warbaahintan hadalay wasiirka amniga dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya ee ku sameeyay madwiinaga dowlad goboleedka koonfur galbeed ee sida isla dareertan hay'adda Save Children wali hoola ku wada deegaanadun koonfur galbeed ama Soomaaliya ba wali ku wada hadalanay sidii arrimoo asliin kordhiyay fadi insha Allah ta'ala sufanaagsan aan ahayn ka dhamaatay sidoo kale wasiirka amniga ee kusmaga madwiinaga dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo wali ba usbi daamin aan sameeyay aanu ku mid ah shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya waan usoo hindhinbeen ka sameeyay guud ahaan wadooyinka usiriid in soo ka bilaabay gudoomiyaha gobolka usoo waana sidoo kale booqasho ku seedi dhammaan xaafado iyo koobanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya waa ku wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya ee ku sumaga madwiinaga dowlad koonfur galbeed oo TV ga dowlad koonfur galbeed ee Soomaaliya ee Kurbi uu la jeedada geeg soo sameeyay intii diidamuhu soo sameeyay shacabka ku nool xaafada wada jir ee magaalada Baydhabo ee wali kale dadaal faraane wasaarado ka shaqol leh dhiniga biyo ee gargaarka lamaadiyo ba inay talaabooyin qaadan ee la shar gareeyaan hay'ado ee walbadan wal qobadi ee eedan ka mahadnagaan inta dhamaan oo dadka dhabaysan inay waliin qabado insha Allah ta'ala ayaa faraan ee wali kale ee umadu muxsiniinta dhamaantii leena umadu ilaahi ghafur rahim ka haya ee gargaar kor laakiin asin wali seen ku baahanyaan isan ka sadaqaystaan wali hal kortaan in biiliin aroro biladka dadka ee roogi awal isoo la ciir ayaa dad badan xaq qaxeen ilaa intaas oo kun oo qofood xaq qaxeen oo kooyan ee biyo yaraanta inta badan saasa sababayaas ee roobabki oo yaraadi insha Allah ka dawladda haagna wali awal badadaali jareen insha Allah ta'ala bi ororka ku qayb qaadaan wali karaankan ee booydo shaqeeyaan dadka dhawna wali rajeynaa insha Allah si guud haagna inay ku qayb qaadaan wasaaradda howlanka shaqalana wali fadaana insha Allah ta'ala iyo oo kaaladaayaan dhin walba oo iyo kaalada korayo oo kaaladaan inay hoolo qabadaan eedeedan ka mahadnagaana baahda saxaafadda iyo naftii hoolo badan yahay tan eedeedan ka mahadnagaana insha Allah ta'ala eedan mahadsantay masla salaam muhammad maslaha raage warbaahinta dowladda koonfur galbeed ee Soomaaliya Baydhabo.